رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن على غير أي شر قدومي شر لوجه اللي أمنك وجود دلك كاسوي خص غيب قال حمد متلي بيش عالم كا كلن كأود حي بيش عالم كا وكيل متلي هذا أمنك ودمر أي صاحب ذي هن صومالي دولة فدرالك الصومالية أي غيب كا قرشة أقوين أي دولة فدرالك الصومالية أودي أرجروبيسو إن هذا ماذا قرن كإلا ورجال أمنك وجود دلك مركو وقت قدر ماسكو ميدو أفريقيا عم يصوم الشركة أنا يا دير دلقوس amniga dalka iyo diyaar garowga shirka todobaadka soo socda ka qabsoomi doona magaalada Brussels ee xarunta Belgium ka soo looga hadli doona waqtiga kala guurka iyo xilliga la filayo in dalka ay ka baxaan ciidamada amniga iyo sidii ciidamada dawladda Soomaaliya ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka wasiirka wasaaradda amniga xildhibaan maxamed abuukar islaaw ducale ayaa warbaahinta xogta la wadaagay shirka maanta ka dhacay halkan uu hoggaaminayo prime minister Xasse Cali Qeyre ee wasaaraha xukuumadda federaalka shirka wuxuu ka hadlay muxuuda uu socday shirki ka dhacay London ee shirki ka dhacay bishii December magaalada Muqdisho oo shirkan daba socdaa in shirka wuxuu ka hadlay u diyaar garowga xilli kala guurka ayuu ka hadlay sida ciidamada Soomaaliya ay u wareegi lahayd Amazon dalka Soomaaliya oo dhan marka waxyaalo badan oo soo sameeyeen ciidamada kala duwan qaybahooda kala duwan bixin laga baxshay sida ciidamada militariga ciidamada xooga dalka militariga ah iyo ciidamada booliska haddaan tusaale soo qaatay ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaan hore u soo sameeyay tirakoobkii hore oo bishii December aan soo gudbinay iyo tirakoobka hadda socdo waqti xaadirkan la hadlay waxaan magayay maamul goboleedka Jubaland ka socdo tirakoobka ciidamada booliska waxaan la hadlay tirakoobay oo biometric registration laga dhigay 2613 ayaa laga dhigay sidoo kale bishii 7-keeda oo laba maalmo ka hartay waxay idan ka bilaabanta galmudug ayay ka bilaabantaa eedo ujeedada ay tahay tirada iyo tayada ciidamada booliska Soomaaliyeed in la ogaado sidoo kale baahida ay u baahan yihiin la ogaado si ay ula wareegaan Amazon waxaa kaloo sameeyay assessment ah in stadium Muqdisho ay isu raaceen ciidamada booliska Soomaaliyeed wasaaradda amniga sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ee ciidamada Amazon international community ayaga oo ku urgalayo in markay ka guuraan Amazon in ay la wareegaan ciidamada Soomaaliyeed ee booliska sidoo kale ciidamada markay meesha weeyeen waxaan rabnaa intaas kadib in horumar laga sameeyo wasaaradda dhalinyarada sportka ay ku wareegto meesha iyo sida loo sameyn lahaa wasaaradda amniga howlahay wado waxaa ka mid ah in shir maanta shalay ka dhamaaday magaalada Garoobe oo qodobo wada wax ku ool lagu isla wada haatay todobaadka dambe ayaa lagu wadaa in shirka mid lamida uu ka dhaco magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgiumka waxaana dowladda Soomaaliya uga qaybgali doona wafdi uu hoggaaminayo ra-iis wasaare Xasse Cali Qeyre Muuse Maxamuud Ciiso Aerial TV Muqdisho